حاجة كومفورت هي حاجة ننو وحويان وقران وكوكالا هوريي ومركا لو ايغا كومفورتا وحويان دي بختي ورا هبا هادين قرادي ورا مارتي دي ان تجويد كرهين ها هادين حفاظ بدن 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 وحفزن بها كتير شري اقول لك سيد تي بصو حريان بي حابط شرين شرين ومارتي قران كوحفيد شرين لكن حاجة نري رغويغا وحويان ادي اد بو اوكويرا قران كحفتي كيسو iyo ugu yaraa waxa yeelay waxyaabo kale aad u qadarin jireen oo qofku markuu qofku hadii malcaamad la geeyo malcaam markuu masal amal dhameeyo ayuu oranayaa war mawlidkii ma u dhigtay mawlidkii ama mawlidkii de ma wali ma dhigin ma ma waa inaad mawlidka u dhigto mawlidka ma ka fadhili karaan qaarkood wax halkays inay mawlidka ba quraanka ka fadhilayaan waxa yeelay dadadu waa ku shaqeysan jireen mawlidku reer ay mawlidu u akhri jireen dadada dhashay iyo xoogaa bay ka heli jireen bari baan anagoo anigoo dhalinyaradaas markaa ayaa maaragtay qol ay yidhaahdeen waxaan doonaynaa maaragtay in qur-aan nolo aqriyo qur-aan nolo aqriyaan doonaynaa dabadeedna dabadeedna maxaan idhaahdaayay qur-aankii markaa keliga cidna waay cid kale yeeshee iska waqabisa iska waxeeyo korkana kama hayn kitaab baan xoogaa ku aqriyay dabadeedna waxay yidhaahdeen markii dee waqtigii dhammaaday ayay yidhaahdeen mawlid baa la akhriyaya ka waran aniguna mawlidkaba aqaanba aniguna maba aqaan mawlidkaba markaasaan ku yidhi la odhan maayo ma aqaane markaasaa waxaan ku yidhi war meel qur-aankii laga qoriyay mawlidka waa maxay mid baa yidhi oo niman xataa qur-aankaba aqoon mawlidku in qur-aanka midyo moodaya niman qur-aankaba aqoon baa noo keenaysano tiraahdeen waxbuu noo akhriyaya marka horta heerkaasaa dadka badan joog weliba xaggeena reer waqooyiga xaggeena reer waqooyiga waa la sii kara roonaado xagga galbeedka qudheedu waa nagaga soo horreeye xagga bariga waa kagasa waxooda khuraafaad ha iska noqdeen iyo suufiyo iyo xadro iyo waxaas ha u badnaadeene waxa weeyaan iyaga markaa axkaam iyo waxbay maaragtay xaggan bariga ku dhaameen laakiin xaggan bariga runtii barucayo wax eerigeeda iyo hawdkeedaas waa aad iyo aadba markaa mastawooda uga hooseeyey.